iyadoo ay fooday nagu soo hayso ciida barakeysan ee ramadaan isla markaana la dareemayo udiyaargarawga guud ahaan ayaa waxaad arkaysaa suuqyada waaweyn ee magaalada Gabilay oo jaalo oo ay bulshada ku dhaqan u diyaargarowayaan ciida iyagoo oo iibsanaya dharka noocyadiisa kala duwan iyo kabaha waxaad arkaysaa dadka qoysaska ah oo raaba raaba u galaya suuqyada kuwaasi oo caruuraha u iibinaya dharkii ciida loogu talagalay hadaba dhawaanahan ayaa waxaa soo kordhay waxyaabo ku cusub ganacsiga gaar ahaan dharka oo lagu soo qoray erayo aan hore loogu arki jirin oo af Soomaaliya si kastaba ha ahaatee ciidan ayaa waxa ay bulshadu sheegayaan inay ka duwan tahay ciidihii hore hadaba Tvga caalamiga ee Badacas oo u kuurgalay xaaladda u diyaargarowga ciida waxaanu la kulmay dadkii suuqyadaasi ka ganacsanayay ama wax ka iibsanayay siiba dharka waxaana hadal magacaygu maxaa Cabdulle Cabdulla kana socda gaar ahaan Itoobiya inay horta ciidi aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama ay soo dhowdahay marka hore waxaan leeyahay saxaabta ciidna waari iyo rabadaan kariim suuq cusub hadda laga sameeyo jaale markaas baa la dhaa markaas aad iyo aad ugu faraxsanahay ciida barakaatu saanta islaamka lagu salaamay suuqan markaas aad baan ugu helay waa suuq aad u qurux badan jigaankii midow umada rabadaan kariim aan leeyahay ciid mubaarak ciidan aan ku faraxsanahay suuquna aad buu qurux badan yahay security-giisuba dadka jooga way soo jiiteen aad baan markaas u salaamay ciid mubaarak magacaygu waa maxamed jaale waxaan joognaa waa jaale suuqii markaato waxaan soo doonanay dharkii ciida waxaan soo gaxay magacaygu waxa weeyaan manajerka dookh suurmar sanadka aad bay wanaagsan tahay si wanaagsan bay ciidayaan dadku waxa weeyaan caruurtii iyo dadkii yararkii way ciideen imika dadkii waaweynaaba harsan dadka waaweyn aad baan usoo dhaweynanaa qiimaha boqolkiiba boqolkiiba khatan baanu qiima dhimis baanu yaan samaynanaa waxyaaba badan ba kulley nagu cusub kulley waa dadka san waxay nagu cusub oo kale dekorishinada meerada loo sameeyey waxaa kaloo ka mid a kolley tadawarkii dadka kor soconayo sanadba wax cusub ay tahay sanadka hooyii aabaad ayaa dadka ku cidaya waxaan ku qoran dharka lagu soo qoray oo jaban ayaaba noo keenay macmiilka iyagu si fiican bay noola saayireen bismillaahi raxmaaniim iid horta iidoo iid wanaagsan dadka baqaadistaada ku xidhan aqalay ku dhawaada waxaanu sameynay discoon fara badan maadaama abaaro fara badan iyo howlo fara badan dadka jireen waxaan kaloo dadka u sheeganaa in insha allahu maalmaha ugu dambeeya iidana discoon intaa ka baanu samayn doona gaar ahaan dadka waaweyn oo nu keenido safaariyadii suudhashii khamiisyadii waxaan leeyahay qof kasta baqaadistaada ku xidhan ciid mubaarak insha allah maygaa dhadi dorkan sanadka waxaa ku cusub horta kabaha ragga iyo dharka dumarka oo fadhisana fara badan cusuba yimiday aada iyo aad nadika uga qaadanaya waanu iibsanaya nimkadan la tagay waa bade Badacas suuqyada Gabilay iyo waa jaale